شركه جوليس هي ادهي عصب او معاميشيد او اي كفايديسن كريان مانتا وها اي كفرتي مغالده قالكعيو وها ايغيا وركاسي مغالده قالكعيانا نوغا سودري وري هيغا حسن حسين حسن شركه جوليس تيليكوم سوماليا هي وها اي مانتا سو بندغتي حارون عصب او لوغو قبانيو ادهيو ديراد اه او بلشده فايده بدن اوغو جيرا حفله لوغو قبتي حارونتا وين شركه جوليس اه مغالده قالكعيو ايا وها كسو قيب غلاي مامولكا غوبلكا قار كميدا اسمدا غوبلكا ganacsatada gobolka iyo madaxda sare ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya iyo waliba shaqaalaha shirkadda Golis ee magaalada Gaalkacyo furitaankii xafladdaas kadib ayaa halkaas waxa ka hadlay Cali Haaji Warsame oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya waxa uu ka hadlay maareeyuhu adeegyada casriga ah ee shirkaddu u soo bandhigtay dadka inta uu xilka hayay ee shaqo badan bay shirkadani u haysa mujtamaaca ee shirkad ganacsi oo wadankana wuxuu ah xiriirka internetka ee khidmadka service ka sahal ee landline ka runtii wax fara badan oo ciwaan u ah horumarka dalka iyo dadka ayay runtii qayb ka tahay waxaanu ugu bishaareynaynaa bahda waxbarashada iyadana inaannu soo wadnaa adeeg leh qaamus waan ugu talagalay in ardaygu ereyga ingiriiska Soomaali ku heli karo eleega Soomaaligaana ingiriis ku heli karo isagoo mobile-kiisa isticmaalaya internet aan u baahnayn waxana laga qaadana wax ramsi ah oo nus dollar aan ka bandeen ayaa laga qaadi doona gobolkan ballaaran oo ilaaya galdagob oo xuduuda Itoobiya ilaaya garacad oo xeebta badweynta Hindiya ah dadka ku dhaqan ee adeega ay siisay oo ay heleen aad baan uga mahadcelinayna waxaan shirkadda iyadana sidoo kale kula dardaarmaynaa inay ogaato customer-ka inta tirada leeg ee ay ka dhex shaqeysanayaan ee ay adeega ka iibsanayaan inay iyaguna ilgaar ku fiiriyaan oo waxa ay ka qaadanayaan wax kamid ay ku celiyaan ee kulli anigu waxaan ka midahay intay furneyd maalintii la furay dadkii ugu horeeyay oo ka qaatay taleefannadan aha ee saddex carbon ka qaatay ee shirkad kale intaan isticmaalay ma garanayo haddii badato saddex bilood afar bilood ma dhama waan la isticmaalay iyada macna may dhama marka waxa weeyaan dadko dhan baa ku taxano kadib markii ay xafladaasi soo gabagabowday ayaa waxa xariga laga jaray xaruun cusub oo bulshada u qaban doonta adeegyo casri ah waxayna mas'uuliyiintaasi soo indhaayeen xafiisyada xaruntaasi cusub ee lagu qabanayo adeega cusub ay maanta soo bandhigtay shirkadda Golis Xasan Xuseen Xasan Somali Channel Galkayo.